aqoonta booliska Soomaaliyeed ama dhalinyarada barbaarta booliska Soomaaliyeed waa u bixii dalka Soomaaliya hadaanan geedka la waraabinin oo aanan markaana biyo badan la siinin oo aanan la koolkoolinin ubax ma dhalaayo saas ilaa ay markaa aqoontu u yihiin u bixii Soomaaliya gaar ahaan waxa ma hadaan iska leh oo wuxuu ahaa aqoontan isku xilqaamay sidaan taariikhda hadda ma taqaanaa ee ka sheekeynaya taliyaha iyo taliyaashii hore ee ka hadlayay ama mar warbixin ka dhageysanayay ii sheegeen aasaaskeedu hore raggii lahaa mahad ka gaartee 264 wuxuu ahaa dhalinyaro ah oo rag iyo dumarba isugu jira ama gabdhii wiilal isugu jiro inay hadda xarunta joogaan dhexdeeda oo u soo hoydaan oo wax walba ay ka helaan 64 ee bannaanka uga imaadaan waa 400 oo wuxuu ahaa ku dhowaad ogaan aqoon ah aqoontan iyo sidii loo dhaqaaleeyo iyo sidii loo qurxiyo waxay moral u tahay dhammaan ciidamada booliska Soomaaliyeed inta gacanta ku haysay ee soo qalqaalisay ee heerkan soo gaarsiisay oo ugu horeeyo taliyo sulub oo markii la aasaasayna guddiga ku jiray taliye muusan ahayn xilligaas laakiin guddiga asaas ahaan uu ku jiray haddana taliye uu yahay iyo jeneraal Cali Gaab iyo inta kale oo ka qayb qaadatay waxaan idin leeyahay ajir iyo xasanad Allaah idin ka siiyo maxaa wacay rasuulka kaleysa salaam wuxuu yiri aniga iyo aqoon hal qof oo aqoon ah qofki kafaalo qaadiyo aniga jannada waxaan ku ahaanaynaa saas labadii safarood ma isku dhaweeyey jannada daris baan ku ahaanaynaa wey marka dhedheel maahan intaas waa intaas waxaa kaloo warbixinta liigu siinayay in ma taqaanaa gacankoynta barbaartan quruxda badan oo arkayna maanta in ay qayb ka qaataan ama ma taqaanaa laga waxeeyo $1 oo lagu gooyay ciidamada booliiska kuma filno ma ku filno ma ku filno ilaahay hadduu yiraahdo warbixintaas imaanta saraakiishii siiyeen oo taliyaha ugu horeeyo oo isxilqaameen oo quruxdan ka muuqato kuwa hooyadii aabbaha lahaa ee la ciidaysinahay ee beerta u ciidaysinahay waxaan marqaati ka ahay inay ka qurux badan yihiin kuwan booliiska Soomaaliyeed ee gacanta ku hayaan marka hadduu ilaahay yiraahdo haddii la soo daahay insha allaahu maanta hees baanka laga qaadahay fariin loogu darahay maxaa la yidhahdaa taliyaha booliiska waa maqlahay taliyaha booliiska iyo kuma socotee mas-uuliyiintu waa ku socotaa insha allahu saasi ka bedelana waa la imaan doonaa hadduu ilaahay yiraahdo si ku qurux badanna waa la imaan doonaa hadduu ilaahay yiraahdo waad ogtihiin dowladdan uu hogaaminayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud ra-iisul wasaarena uu ka yahay xamse cabdi barre waxay muhiimadda saartay 1 amniga 2 amniga 3 amniga hadday noqon lahayd la dagaalanka argagixisada iyo xasilinta dalka guud ahaan waxaa taas marka lagu gaari karaa oo askariga uu dhiirin karaa oo uu isu dhigi karaa cadowga oo uu haddii uusan gadaal askarigu uusan ka baqayn haddaad dhimata caruurtaada maxay ku dameyn doontaa haduusan lahayn haddii caruurtiisa uu og cadowga wajahaya taas ayada ah inay dhab tahay waxa idinkugu daliil ah ama kormeerada iyo u kuurgelidda madaxweynaha uu furimaha barood ku noqonahayo waad arkayseen iyo ra-iisul wasaaraha oo asaga lafkiisu kontroolahayo oo soo kormeerahayo meel walbo maxaa ugu dambeeyey marka waxaa ugu dambeeyey shalayto oo ciidda ahayd madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu la ciidaystay aqoontii dadkii ku shihiiday dagaalka ugu dambeeyey ee ka dhacay gobollada dhexe waa isaga shalay la ciidaysanayay oo boorar ku dhisayay maantan wuu idin ciidaysanaha laakiin shaqo qaran buu aaday wuu idin iman lahaa oo siduu qolada shalay ugu liidaysto maantan idin ciidaysan lahaa wuu idin iman lahaa madaxweynaha laakiin shaqo qaran buu aaday oo weyn buu noogu maqan yahay ilaahay soo guuleeyay intaas hadday ka tagto isla xalayto wuxuu la casheeyey madaxweynaha oo bilad sharaf uu siinayay saraakiisha haweenka Soomaaliyeed ee 4 ciidan oo arkiisan baan u maleynayaa ayadaasna waa dhiirigelin weeye marka dowladan uu hogaaminayo madaxweyne xasan iyo ra-iisul wasaare xamse oo ra-iisul wasaare ka ah waxaa ka go'an inay dhiirigeliso laamaha amniga insha allahu tacaala hadday aqoon leeyihiin
iyo haday ciidan la yihiin iyo haday amni la yihiin inay garab istaagaan oo imtaqaana dardar galiyaan ba ka gool insha Allah marka koobad ka noqonaysaan maxaa yeelay markii laga hadlaayo dal markii laga hadlaayo ama wadan laga hadlaayo ama wax walba laga hadlaayo waxa ugu horeeyo laga hadlo waxa weeye amni nabi ibraahim alayhi salaam markuu kabcada dhisay wixii koowaad oo uu ku ducaystay amni bay ahayd marka amni in la helo waayo amniga markii la helayna waa in moral la helo moral markii la helayna waa in caruurta aqoonta markii hore koow laga dhigaa oo laba laga dhigaa oo saddex laga dhigaa ilaahay idinkiis waxaan rabaa taliyaha ciidanka booliska soomaaliyeed iyo saraakiisha kala gedisan iyo maxaa la yidhaahdaa iyo taliyaha gacanta ku hayo oo general cali gaab oo mar walba meesha ku dhex jiro inaan hortiina maanta ugu mahad celiyo insha allahu aabayaalkiin ma dhiman siuu hore u sheegay afhayeenka waa dhuuntay waxaa aabayaal idiin ah saraakiisha booliska waxaa aabayaal idiin ah dowladda oo dhan insha allahu tacaala waxaad weyn doontaan malahan moralkaad wax ku dhiganayseen iyo moralkaad wax ku baranayseen waad sii laba jibaaraysaan waxaad tihiin ubixi maanta iyo madaxda berita insha allahu tacaala aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infectionka, daaweynta caada wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta probiotika iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi baxsadka, socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha doktoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurka jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamugaan Dawo Clinic.